بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي كورس كين كتيرنا وحوي كورس كيني فاينانشال مانجمنت أما فاينانس كا مقاعد واحد محمد علمي هو فاندمنتاليس اوف فاينانشال مانجمنت واي قرين بريغهام يهوستون labadaa nin University of Florida ka tirsan ayaa buuggan qoray. Buugganina sidaan soo sheegay wuxuu ka mid yahay number one marka la yidhaahdo fundamental financial management buugaagta isticmaalaan jaamacadaha iyo colleges-ka. Muddo 4 sannadoodana waxa weeye buugga lead garaynayo ugu horeeya. Hadii goor waxaad muhiim ardaydu inay bartaan buugaagta. Buugaagtu so many ويبرين سبتش كست ما دي كست سوقاته واجب لهم بالعكس قرين لكن حتى لو ادوا كتب وقت لسكو راعي وهذا مرك تيسس كقرية سنة وقت تخلف الجراني سوي يكون قيب تلابات بين كتشنا بارت توجا فنديمنتال كونسبتس ان فاينانشال مانجمنت كاران شابتر 5 تايم فاليو اوف ماني ما انت عشر كي نقاضني نو تينك انو عشر كي ستحيتو بنادي او شابتر 5 وقاضي يا بنو لي The value of money, qiimaha lacagta ama value-du depends on time. Wuxuu ku xidhan yahay time-ka aad goorta la qaadanay. $1 today is more than $1 after 1 year. $1 iyo $1 oo sanadka kowdiisa aad qaadatay midna sanadka dhammaadkiisa isku qiimo maaha. La'anna inflation-ka. Second, lacagta hadii aad dhigto meel oo aad waad investment ku sameyso waxay soo saartaa faa'iido taasku mid baa lacagta way conceptiga la yidhaahdo time value analysis already waan kasoo hadalay in badan waxaan idhi waa the most important concept oo ku saabsan xagga financial concepts ama xagga finance waxa aad ugu badan calculationiska waxaynu sameynaynaa lacagahii baynu qiimeynaynaa iyadoo aynu eegno waqtigoodii iyadoo aynu eegno interest-kii iyo inagoo eegayna dabcan amount-ka ay yihiin waxaasoo dhan future value, present value, annuities, all this dhammaantood lacag bay ka hadlayaan. Qaybta annuities-ka aynu ku jirnay waxaanaynu waata ugu badan aynu ku shaqayn doono haddii ilaahay ka dhigo, sidaa daraaddeedna waa inaanu baranna annuities-keeda noocyadeeda iyo waxeeda. Markii u dambeysay waxaan ka hadlay lacagaha unevenka ah uneven ya lacagaha aan isleekayn ya uneven cash flowska aynu ka hadlaynay waxaa dhici karta lacagaha kusoo gelay ama lacagaha bixinaysa marka qaarkood inaanay isleekayn oo maaragtay uu jiro variation uu jiro sida loo xisaabinaya. Laana intii hore waxaynu arkaynay lacaga islaa la-eg iyo waqtiga oo isla-eg. Marka haddii waqtigu isku mid yahay laakiin ay kala duwan tahay lacagu oo kale ayaynu ka hadalnay markii u dambeeyay. Waxaynu idhi the definition of annuity includes. Definition-ka annuity-ga waxaa ka mid a words, kelmadaha constant payment. Markaynu qeexaynay annuity-gu waxay tahay erigaasa ku jiray constant payment. Payment isku mida oo aan isbedbedelin constant aan isbedbedelin. In other words, annuities involve payments. Waa annuities la xidhiidhayn payments lacaga la bixinayo that are equal isla-eg in every period beer kasta maqsa. Marka annuity-ga sharaxay inaan bilaabinay saas aynu nuri. Although many financial decisions involve constant payments, inkastoo financial decisions badan ay la xidhiidhaan constant payments-ka, many other involve uneven. Qaar badan oo kalena waxa la xidhiidhaan ama ku taxalluqaan uneven aan isleekayn ama non-constant labadan oo isku mid wey. Cash flows uneven ama non-constant cash flows. For example, waxaa kasoo qaata dividends on common stock typically increase over time. Dividends-ka laga qaato stocks-ka dadka shares-ka ku leh shirkadaha faa'iidadan ay qaataan maaha constant. Mar way badantay, mar way yartahay,
sanado wasi investments and investments in capital equipment sidoo kalena maalgelinta lagu sameeyey capital equipmentiga qalabkan capital kale dhismayaasha mashiinada iyo warshadaha iyo capital equipmentiguna almost always inta badan generate waxay dhaliyaan ama soo saaraan uneven cash flows aan sinnayn ama aan isleekayn. Marka waxaa laga yaabaa inay sanadada hore qalabku lacag badan soo saaraan ama lacag yar soo saaraan, sanadada dambena waa saas leh. Marka had iyo goor waxyaalaha investmentska iyo dividendska iyo common stock iyo cashkoodu had iyo goor muxuu badan yahay uneven. Yacni dividend ma suuragal ahaa sanad kasta lagu laado $1,000 baad qaadanaysa, no, sanad baad kun qaadanaysa, kan laba kun baad qaadanaysa, shan boqol baad qaadanaysa, saddex iyo baran. Throughout the book, intaynu buuggan ku jirno, laakiin ogow had iyo goor waxaa ka duwan baalkan la yidhaha bondska, bond lacagta deynta bondka la yidhaahdo interest baa iyada laga qaataa, way go-anta iyadu, laakiin common stock maaha. Throughout the book, buugga intaynu ku jirno, we reserve waxaynu u gaar yeelaynaa reserve, the term ereyga payment markaynu maqasho BMT-ga for annuities-ka with their equal payments, paymentskooda isku mid yahay in each period bilkas and use them, waxaanu isticmaalnaa the term cash flow ZF. Ka ereygaas ZF-na waxaanu u isticmaali doonaa to denote inuu u taagnaado uneven cash flows aan sinnayn ama aan isleekayn. Weerkaasoo T daayare hoose designates waxay u taagantahay the period, waqtiga in which taasoo the cash flow occur u dhacayo. Marka buuggan terminologiga iyo farsamada waa inu isla fahamnaa erabixinadiisa BMT waa annuities-ka ama equal payment, ZF-na waxaanu isticmaalnaa uneven cash flow. Uneven non-consistent cash flow waa series of cash flows that flows where the amount varies, amountku way isbedbedelaysa from one period to the next. Payment BMT-na system ereygaasina designate equal cash flows coming at irregular intervals. ZFT ama cash flow-gana this term ereygaasi designates wuxuu taagnaanayaa cash flow that is not part of annuity aan kamid ahayn. There are waxaa jira two important classes of uneven cash flows, laba classes of uneven cash flow oo muhiima maxay yihiin: a stream that consists of series of annuity payments plus an additional final lump sum. Waxaa dhici karta inay jiraan had iyo goor streams isdaba socda, stream qulqul magaraasa sida maaragtay durdurka oo kale, stream that consists of series of annual payments, annuity payments series oo isdaba socota qulqulaysa, kadib dabeedna plus waxaa dhici karta in ay jirto oo kale additional final lump sum, lacag kalo lump sum oo isku duuban oo la bixinayo. Had iyo goor uneven cash flow-ga noocaas u badan yahay, ma garta lacag baa series of annuities baa la bixinayaa, payments kadib dambena lump sum amount baa hal mar la bixinaya, iyo all other uneven stream, iyo inay other events-ka oo uneven streams-ka kale oo dhan ayay ana mararka qaarkoodna ma jirto lump sum amount-ka marka ugu dambeysa. Bonds, bahaladan bonds-ka la yidhaahdo waa deyntan noocan had iyo goor corporations-ku ay qaataan oo amaahda ah oo ay iibiyaan shares bay waxay iibinayaan waxaan share ahayn oo la yidhaha bonds, oo ah iyagu dad deyn bixinaya qaadan, dad deyn garasa siinaya shirkadda oo interest qaadanaya iyagu. Bonds represent waxay u taagan yihiin the best example, tusaale ahow fiican of the first type, nooca exactly nooca horeynu leenahay stream that consists of series of annuity payments series oo isku xigxiga dibidna marka ugu dambeysana lump sum amount la bixinayo waa bondka oo kale. Bondka lacagtan interest-ka aana wax loo bixiya lix bilood, normally lix bilood ayaa la bixinaya, every 6 months waa la bixinaya. Laakiin lacagta bondka oo dhan marka u dambeysa la wada bixinaya. Lacagtan marka hore la amaahday ee bondka ah ee principal-ka marka ugu dambeeya ayaa la bixinaya. Marka u dambeeya laba arrimood baa ku jira meesha, lacagtii principal-ka ahayd ama bondkii oo lump sum amount ah, iyo lacagtii annual payments-ka ahayd annuity payments kind. Bond is represented the best example of this type. While halka stocks-ka iyo capital investment-igu illustrate ay inoo sheegayso the
بقى 1 minute والربع. مركا ايه وحلو كلا سارة ان ان ايفن كاش فلويسكا لابا جروب بانوشي جروب 1 يو جروب 2 جروب 1 كاسي وحيس وافقيا وحيس وافقيا ستوكس كاية كابيتال انفستمنتس وحوي ما حنا لا يوحس وافق يعني بوندز جروب جروب ها كواد وانك و stream that consists of series of annuity payments plus additional final lump sum و bond ك bond ك هاك هوش قيا interest كنا وحلا بحنا يا every 6 months مركا قدم بينا العقد بوند ك أو دم بال بحنا يا ي ك قدم بيا interest ك قدم بيا تن all other uneven streams كنا وحنا واي stocks your capital investment illustrate the second type anyway labadan chapterada ay insha Allah inoo xig doona ee qaybaha dambe ay ka mid yihiin stocks iyo bonds ka wala kugu muhiimsan weeye markii kala rumina financial market ka wala badan ugu badan ee inta badan suuq urdiya ama dhaxmare here are numerical examples of two types of flows waxaan ku eegnaa laba nooc oo flows tusaale soo socda haddaad u fiirsato gruubka koowaad annuity plus additional final payment waad arkaysaa period 0 1 2 3 4 5 every period kaste waxaa la bixinayaa 100 100 100 100 laakiin periodka u dambeeya ayaa 100 plus 1000 baa la bixinayaa waa taa aan sheegay bondka oo kale sidaas lacag islaaleeg baa la bixinayaa oo si ay isu diba jooga oo interval equal ah oo equal amount ah wa annuity-ga caadiga ahayd laakiin taa u dambeysa maxaa ku jiraya lacagtii bond-ka oo dhan la doonayo tan kale wa irregular cash flow wa uneven cash flow aan sheegayneyo waxa weeye 100 300 300 300 500 different magar wa irregular ama uneven cash flow baa marka had iyo goor waxa waafaqaysaa tani xagee waxa waafaqsay stocks-ka stocks-ka waxa faa'iidada dividends-ka la qaybinayo ma goona dividends-ku mar waxba ma noqdaa sidoo kale lump sum amount la bixinayo marka uu dambeeyana ma jirto way marka inta ka gudbno what's the BV of this uneven cash flow waa maxay present value of this uneven cash flow stream boqol saddex boqol boqol already waan ku shaqeynay tusaalaha waan ku shaqeynay individual baad ku raadinaysa individual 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 mid kasta waxaad keenaysaa present value 100 ka waxaad keenaysaa halka 200 ka waxaad keenaysaa halka 300 ka hadaba marka dabcan interest rate qaadanaya igoo interest rate qaadanaya kolka saasa loo shaqeynayaa waana in luqanada sida loo soo saaray lacag kasta present value lacagtan present value si gaar ah u soo saar tan si gaar ah u soo saar laakiin habkaasi little bit way difficult anyway or anyway lacagahaas oo dhan halkaas la keenay taa u dambe negative ka arkayso macna aday ka baxaysa way en hadii aad ku shaqeynayso financial calculator 1 minute 1 minute rob xoga taaya hadda financial calculator ku shaqeynayso en inkastoo aanu qaadan hayn financial calculator haddana way inagi ZF ka soo aragnay marka lacagaha saddex xabad xabad u gelinaysa taa horeya waa beginning key ka koowaad ka labaad ka saddexaad saasaa loo gelinaya ala kulli hal interest dibadna waxa tagnaysa interest rate ki oo 10% ah dibadna press NBV key gaasad ku dhufanaysa layga NBV haddaba haysato marka financial calculator try gare bottom to get si aad u hesho NBV 500 ya lacagta already aan sheegina markii dhow lacagta ay sheegina mi and net present value for uneven cash flow net present value waxay aad ugu shaqeyn doonaa hadii la ay ka dhigo chapterada dambe gaar ahaan stocks iyo bonds ki markii aad ugu sheekeynayo capital budget ka waa waxay aad u isticmaali doonaa maxay u taagantay net present value waxay u taagantahay ama NPV waxay u taagantahay net present value wa present value oo net ah net ah annaa waxay hadii go'aan mashaariicda inflow iyo outflow ba jira cash ka baxaya iyo cash ku soo galaya
project wado ee marka hore lacagaa kaa gelaya cash outflow, marka dambe cash inflow baa labadaa marka la kala jaro oo net present code oo present value la soo saaro ayaa labada present value marka la kala jaro ayaa waxa la yiraahdaa net balance. We can find the BV, BV-ga waxaan soo saari karnaa either stream by using inagoo isticmaala step by step procedure-kii kii caadiga talaabo talaabada ahayd ee haddaan isu aragnay kaa misalan like this step by step-ka inagoo xabad xabad soo saarnay xabad xabadna waa la soo saari karaa. Where kasoo we discount each cash flow, cash flow kasta waynu discount garaynayna and then the sum waxaynu isu gelinaa damiga to find si aynu helo the present value of the stream. Taas waa habkaasoo waatiya aynu arkaynay imika markii dhaway xabad xabad baa loo soo saara like this you see present value waa cash flow-gii oo mid kasta lasoo saaray present value present value dabadna marka dambe la sum gareeyo sidaa loo sum gareeyo this step by step procedure is straightforward waa sax waa toos laakiin we have a large number of cash flows. Lakin if we have hadaynu haysano ama ay jiraan large number of cash flows, cash flows tira badan haday jiraan, it's time consuming inaad xabad xabad usoo saarto present value waa adagt. In chapter 9 iyo 11 weerkaaso we use waxaan isticmaali doonaa present value calculation to analyze si aynu analyze karana stocks iyo and proposed capital budgeting projects. Imakaynu capital budgeting projects ka shaqeynayso waxaan aad isticmaali doonaa net present value oo inaga caawinaya aan even cash flows kasta loo xisaabinayo. Future cash flow, future value of uneven cash flow already tusaalahaasoo kale waan soo aragnay sida loo soo saaray cashirkeena horeyna kusoo saaray ya waa inagii xisaabinay oo excelka markana xisaabinay future value like this is the future value future value kan boqolkaa horeeya future value is raadi marka dabcan at the end baa la dhigay marka waxuu shaqeeyey kow laba saddex afar anigii xabad kasoo soo saarnay calaa kulli xaal kaa u dambeeya isagu ma shaqeyn shantaa boqol marka u dambeeya isaga ma shaqeyna waa tildi maskurina marka future value xabad xabad baa loo soo saaraa present value-na waxaad isticmaali kartaa waa inagii soo sheegnay formula abloch baad isticmaali kartaa waxaad kaloo isticmaali kartaa excel functionkii labadaba cashirkeenii horeyn caadi aad uga warannay. Marka qaarkood waxaa lagu oranayaa fine waxaa raadisay annuity paymentiga PMT da raadi baa lagu oranayaa. Tusaale haddaynu soo qaadno suppose waxaad kasoo qaadaa weyni waxaanu baahnay to accumulate inaynu urursano biirino $10,000 and have it available oo ay noqoto lacagtaasi available 5 years from now shan sano kadib. $10,000 waxaan doonaynaa inaynu ururino si aynu shan sano kadib u qaadano $10,000. Suppose waxaad kasoo qaadaa farther intaa marka la dhaafo that we can earn lacagtaas aynu ururinayno waxaynu helaynaa 6% on our savings lacagta savin account baanu dhigaynaa 6% baanu helaynaa which are currently zero ya kuwaas iminka ah maxay zero way markaa masalan waxa laynu doonaynaa waa maxay waxaynu doonaynaa BMT da imisaynu dhigaynaa lacag oo aynu ururinaynaa each period si $10,000 aynu helo shan sano kadib interest rate kuna u yahay 6 marka maxaynu ka maqan BMT maxaynu haysanaa we know that waxaynu haysanaa future value oo $10,000 oo lacagta hadhow aynu u baahanay aynu mashruuca ku gelin present value waa zero imika net number of years waa 5 interest rate kuna waa 6 we can enter waxaynu gelin karnaa this values kun financial calculator-ka and then press waxaynu press garaynaa the BMT key xaraf keyga BMT-ga to find sayno baana how large our deposit must be deposit-ka intuu noqonayo BMT-ga beer marka horeyn usoo aragnay calculator waa kale isi hadaa fiirsina that's the BMT magar user value haysata anyway waa keygaas lagu raad BMT magar waa hadii aad calculator haysato financial calculator lakin mainly inagu calculator hadda ma isticmaalayne waxaynu allahuma salli cala muhammad
the answer jawaabta will of course depend on jawaabta marka aad helaysa waxa ku xiranta whether we make deposit at the end of each year or ordinary annuity or at the beginning annuity due. Waxaan ognahay annuity waa laba nooc, annuity due or beginning of the period la dhigo, iyo ordinary annuity oo la dhigo at the end of the year ama at the end of the period. Marka waa inaan ogaanataa ma garta labadaba waayo way kala duwan yihiin labadaas, very different way. Here are the results for each type of annuity. Nooc kasto labadan annuity mid kastaba waa kan jawaabti. And waxaan isticmaalaynaa Excelka BMTgiisa. Excelka marka function kaasu leeyahay oo haddii masalan aynu let's see Excelka functionka haddaynu ku dhufano sorry haddii masalan functionka aynu ku dhufano BMT weli maynaan isticmaalin. Haddaad ku aragto select a function ma garatay halka waxa ku qoran most recently used kuyuu dambeeya isticmaalin net present value future value number rate waxa haddaad ka weyda halkaa waxaad leedahay halkaas ful waxta financial financialka markaa talaado BMT halkaa ka baadhi BMT to calculate the payment for the loan based on a constant payment and a constant interest rate. Waa fahamsaba kaasi ala dunya marka ala kulli xaal marka wuxuu leeyahay okay haddii markaa see Excel kiba isticmaal karta waxaas equal to payments waxaad gelinaysaa ratekii waxaad gelinaysaa ee waxaad gelinaysaa rateka oo 6% ya waxaad gelinaysaa number of period oo 5 halka present value 0 geli magar halkaana waa future value 10,000 kaasi waa future value magar halkaana typeka waa inigii soo sheegnay ama 0 ama 1 baa la geliyaa ama waa iska degni karta because while the deposit are made at the end of the year we can leave typeka meesha waan iskaga tagi karnaa blank iyadoo banaan haddii kale 0 geli. Here we find waxaan helaynaa that the annual deposit in deposit-ka sanadka kale laga rabaa inuu yahay 1,773.96 in need ayaa loo baahan yahay to reach same regarding our goal $10,000. Fahmaan? Marka sideen u soo saarayna Excel-keena haddaynu tagno it's very easy. Excel-keena halkaa baan iska tago function-ka dabadeedna BMT miyay ku jirtaa halkan and BMT okay exactly BMT okay de marka rate ka amisa 6% baa lagu yiri hadaba hadda halkan aan loogu qorayn waxaan sameeyneynaa waa inaan gacanta ku gelinaa oo ilaana rate ku waa maxay 0.06 magarad number kana waa in sheegnay waa 5 years present value waxaan noo waa 0 future value noo maxay waa $10,000 waa lacagta aan doonayno inta hadaynu gelino halkaan iska daabuuji kow dabadeedna waxaan leenahay okay halka marka waxay noo soo baxay negative you see negativeka inoo soo baxay inta badan waxa la sameeyaa si negativeka aad uga saarto ku dhufo waxaad ku dhufan kartaa times waxaad tiraahdaa minus 1 imisena soo saartay hadda marka 1,773 haddaynu tagno halkeenana waa kan 1,773 marka you can do that waad saasaa samayn kartaa haddaynu u baahanno marka inaynu alternatively beddelkeedana Excel BMT function can be used to calculate the annual deposit for the annuity due haddii annuity due tahay ya we kala duwanti ordinary annuity iyo annuity due way kala duwan halka hadda ma soo maragtaan functionka maxaa la dhigay 1 baa la dhigay marka 1ka la dhigo because the deposit are now made at the beginning of the year enter 1 for type halka typeka 1 geli here we find waxaan hoganaynaa marka that annual deposit inuu noqonayo 1,673 marka labadooda kala duwan yihiin soma kiyo la 1,773 kana waa 1,600 laana sabab waxa beginning of the period ayaynu dhiginaa ama beginning of the year is needed for reach your goal thus you must save why not save grace of 1,773 period if you make at that donation at some deposit at the end of the each period but like in only 1673.5 if the deposit begin immediately hadii deposit imi kama oo bilaabay note waxa lagu gaataa that the required annual deposit for the annuity due can also be calculated
waxa kaloo lagu soo saari karaa as the ordinary allowance payment divided waa formulada caadiga ah. This is the formulada caadigana waa lagu soo saari karaa. Oh, this is the formula. ما قلت. Anyway, waa inaad fahamtaa inay kala duwan yihiin. Paymentiga markaan doono inaan soo saarno, deposit kale naga rabo each period si aynu hadhow $10,000 u helo, waxaan isweydiisan su'aasha ma begin of the year ba? Si at the end of the year ba lacagta la deposit gareynaya. Marka haddii ay at the beginning ay tahay, please wanka gili. Taas waa mid. Number two, ogow, labada lacagoodu way kala duwanaanayaan. Ilaa naga rabo inaynu sanad kastaba deposit garayno. ما قلت لكن تارجت في مركز سبعة محي و 10,000 لكن 10,000 كان وحنقول لك في لبضة الريموت أما إن بيجيني كديكو أما إن كديكو and إن شاء الله عشت كنا دموع حنقول وان يقدرنا finding the number of periods إن كسيت الله سارو وان تلقى إنه تجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.